وجيرين حدين لي أو كنت مي سومالي لأن حلي أي كنت شرطة وقت هذا قوة دورشو الله هو نحرسته مدحوينه هوري أحمد محمد محمود سيلانيو وطير دحادو سوها هلقن كاخر ومركا يهنقات كسومالي لأن أي ما أنت كنا لون يسو أي عاو كوغيريو دي مقالة ده هرقيسة عاسمة ده سومالي لأن وجيري توجين دون تدامان بشقوين كي سعودي ومضاحي يومن شبا أي يدا شعب كرير سومالي لأن كن مشغولة يانسيوين نوغن حين هدبا الله ورحمة ديه أمد حوينيه هوري سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو كما أيوه وربيحنتي إننا يينو كدل برينا وايهي سي سياسة ديه نولوليه حلقان مدحت النمو ايهو سومري مدحوينيه هوري أحمد محمد محمود سيلانيو إلهي نحريستي كناها كورابيه وحاو كل شيء مقالة برعوه ايه حارونتا قبل كتوق دير ونساقال بقول يليحي يصدوكي شيخي عمود ايو كل ما يستي وحبرشدي سهوسيه ايو دوكسيق سلبا انتي كدح لحايد كون ساقال بقول يليحي يافرتكي الى كون ساقال بقول يليحدن كون ساقال بقول يليحدن كي الى كون ساقال بقول يشن يليحدن مدحويني هوري احمد محمد محمود سيلانيو الله هون حريستي وحاو وحبرشدي ساقوق ادن ايه كان عادة مانشستر ايه وضن في انجريسكا هالكاسي او كسوقاتي شهادة مستر اه او علمي دقالها انتي ودي حيسي كون ساقال بقول يشن يليحدن كي الى كون ساقال بقول يساقال يليحدن waxaa uu ahaa sarkaal sare oo ka shaqeeya wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya markii dawladdi militaryga ahayd ay afgembiga kula wareegtay taladii waddanka Soomaaliya 1996kii 22kii Oktoobar madaxweyne hore Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah uu naxariistay waxaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta qaranka ee Soomaaliya muddo kadibna waxaa laga dhigay wasiirka ganacsiga iyo gudoomiyaha gudada dhaqaalaha kusa gal boqol iyo laba iyo siddeetankii oo madaxweyne hore Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah uu naxariistay uu tagay waddanka Ingiriiska xaruntiisa London ayaa waxa uu markiiba ku biiray dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee SNM oo markaasii u halgamayay sidii ay Jamhuuriyadda Soomaaliland u heli lahayd xurriyadeeda loogana dulqaadi lahaa dawladdii militariga ahayd oo tacdiyo badan ka geysatay muddadii u dhaxaysay 1984kii ilaa 1990 madaxweyne hore Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah uu naxariistay waxa uu ahaa gudoomiyihii SNM intaas ka dib 18kii May 1990kii waxa uu ahaa hoggaamiyeyaasi siyaasiyinta ahaa ee abaabulay shirkii magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay go'aansitaaga Soomaaliland iyo inay la soo noqotay xurriyadeedii waxa uu ka soo qayb qaatay Allah uu naxariistay Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo nabadaynti iyo dib u heshiisiintii shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland 1993kii ilaa 1997kii Allah uu naxariistay madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland 1997kii ilaa 2000 waxa uu xilal wasiir ah oo kala duwan ka soo qabtay xukuumadii uu majaraha u hayay Maxamed Ibrahim Ciigaal Allah uu naxariistay sanadkii 2002 Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu aasaasay xisbiga kulmiye oo tiraba laba jeer ku guuleystay hoggaaminta Soomaaliland dacdooyinka cajiibka ah ee ku jira Allah uu naxariistay madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisa ayaa waxa ka mid ah inuu 80 cod kaga tanaasulay madaxtinimada Soomaaliland oo uu kaga helay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaalika ugu dambeyn 2010kii ayuu ku guuleystay hoggaaminta Soomaaliland isagoo wax ka beddelay haykalka dawladnimo ee Soomaaliland horumar iyo waxqabad badan sameeyay الله هون حريستي مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو الله هون حريستي مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو وحا ويفكا كغتيكي وكلا آه صدح ويل إيا لباقا بدود وحا نوها بيني مدن عاوكو غيريو دي مقالة هرقيسة عاصمة سومالينا